بقرد إليزابيث أيا جيريوتي إيادو أهيد بقرد أوغو مدة دير إي سو حكومتي بريتان وحاي كو جيريوتي قصرق اللي يرادو بالمرول إي سكوتلاند مالمها سو سعودو وحا لوغو هول ناندونا تعسيدا إي آسكا قران إي لو ديجي دونو نحشكا بقرد مركا نحشكا بقرد اللي جاي لندن وحا مدو أفر مالمود أو يالي دونا هولكا كويالا ود منستر هالكاس أو أي كو إيجي قران ددوينها hoolka ayaa ku yaalla qaybta ugu qadiimsan ee qasriga Westminster oo muhiim u ah xukuumadda Britain sanadkii 2002 naxashka boqoradda hooyadeed oo xilliga geeriyootay ayaa la dhigay hoolka waxaana booqday in ka badan 200,000 oo qofood naxashka boqoradda ayaa la saari doonaa dhisme taag ah oo loo yaqaan Cadfield halkaas oo ay ilaalin doonaan askar ka tirsan ilaalada boqortooyada naxashka ayaa marka hore laga soo qaadi doonaa qasriga Bigham waxaana gaadiid tartiib u socda ay la socdaan militariga iyo xubno ka tirsan qoyska boqoradda ay geyn doonaan qasriga Westminster shacabka ayaa loo ogolaan doonaa inay daawadaan kolonyada sida naxashka waxaana lagu wadaa in shaashada waaweyn lagu xiro goobaha ay dadka isugu yimaadaan waa goorma aaska boqoradda aaska qaran ee boqoradda ayaa lagu wadaa inuu qabsoomo wax ka yar 2 toddobaad gudahood waxaana uu ka dhici doonaa kaniisadda la yiraahdo Westminster maalinta uu dhacayo aaska waxaa xaqiijin doono qasriga Buckingham kaniisadda uu aaska ka dhici doono ayaa ah halka lagu caleema saaro boqoradda Britain waana goobta ay taajka ku xiratay boqoradda sanadkii 1953 ka horna ay ku guursatay Amir Filippi sanadkii 1947 markii ugu dambeysay ee boqor aas qaran loo sameeyo kaniisadda ayaa ahayd qarnigii 18aad madax ka socota dalalka caalamka iyo siyaasiinta UK ayaa ka qayb gali doona aaska marka uu dhamaado aaska qaran waxaana xashka boqoradda lagu aasi doonaa xawaalaha King Georgia ee ku dhex yaala kaniisadda la yiraahdo State Georgia ee Jibiil ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed